hdiyaaradda turkisha airways oo ka mid ah diyaaradaha ka howlgala dalkeenna ayaa muddo saacadaha waxaay ku dulhaabeebaysay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ay lugaha u bixi waayeen diyaaraddan oo la sheegay in rakaabka saarna ay soo wajahday walaa xooggan kadib markii diyaaraddu ay caga baxsan weysay taasi oo keentay in laba jeer ay kusoo wareegato hawada sare ee magaalada ugu dambeyna diyaaradda ayaa cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ee aadan cabdulle cusmaan aadan cadde iyadoona waxwaxyeela ah aysan soo gaarin diyaaradda iyo gebi ahaanba rikaabkii saarnaa hogaamiyaal katirsan shabaab ayaa la sheegay inuu dagaal ku dhexmaray deegaan lagu magacaabo ceelmeygaag oo hoostaga degmada ceelbuur ewaa gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay xubnahan isku uruursanayeen sidoo kalena ay kaga hortagayeen dagaalka ay sheegeen in xilligan uu kusoo wajahan yahay ee ay wadaan ciidanka milatariga khasaare kala duwan ayaa jira inkastoo ilaa iyo hadda xogo rasmi ahaan laga hayn labada hogaamiye waxaa la sheegay inuu dagaalkooda ka dhashay inay difaacdaan ceelbuur iyo inay ka baxaan iyadoo dhinaca kale khilaafkaas uu sababay inay labada dhinacba iska hor keenaan ciidamadii ay kala hogaaminayeen wararka <imitation> ka imaanaya deegaanka aba degmada ceelbuur ee gobolka galguduud ayaa kusoo waramayeen halkaasay ka socdaan dhaqdhaqaqyadii ugu xooganaa oo ay wadaan xubno ka tirsan shabaab oo ay doonayaan inay kaga hortagaan <imitation> duulaanka ay markaasi kula jiraan ciidanka dowladda soomaaliya ee ku wajahan ceelbuur iyo sidoo kale galhareeri oo ka kala tirsan ama ka tirsan gobolka galguduud ee dowlad goboleedka galmudug wararka waxaay sheegayaan in ciidamada xooga dalka gaar ahaan kuwa milatariga ay bilaabeen inay aadaan dhinaca iyo sidoo kale degmooyinkaasi oo ay ku xoogan yihiin al-shabaab hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ayaa toogatay qof waday qarax amba gaari ay ka saaran yihiin waxyaabaha qarxa deegaanka ceelasha biyaha ciidamada nisa oo howlgal ka sameynaya halkaas ayaa sheegay inay qabteen nin hase yeeshee isagoo isku dayay inuu baxsado ay toogteen taasi ugu dambeyna ay qabteen gaarigii uu siday amba uu ku sideeyay waxyaabaha qarxa ee la doonayo in lasoo geliyo caasimadda maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta dhegaysanaysa dacwad ka dhannaa heedeysanayaal loo haysto musuqmaasuq iyadoona ay socoto dacwadda waxaa tiro dhowr jeer ah maxkamaddu ay u fahiisatay dhegaysiga dacwado dhowr ah oo la horgeeyey kadib markii mas-uuliin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda qaarkood lagu soo eeday inay ku kaxeen fal musuq maasuq madaxweynaha <middarginaya> jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug kaga dhawaaqi doona wejiga labaad ama bilaamitaanka wejiga labaad ee howlgallada kadhanka a-shabaab kuwaasi oo la doonayo inay ka bilowdaan deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedkaasi galmudug gaar ahaan gobollada galgaduud iyo mudug sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in kulamo kala duwan halkaas oo uu kula qaato saraakiisha ciidanka militariga kuwaasi oo noqon doona kuwii ugu dambeeyey sidoo kalena ay u jihaysan doonaan dhinaca howlgallada xaaladda wadanka neijer ayaa degan subaxnimadii hore ee saaka waxaa lasoo wariyen ciidamo milatari oo ah kuwii afgembiga sameeyey lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada iyadoona dadka shacabka ah ay taageerayaan afgembigii lagula wareegay dalkaas iyo sidoo kale madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay ee wadankaasi ee maxamed baazuum galbeedka amaba wadamada galbeedka afrika ku yaala magaalada amaba waxaay kulan ku leeyihiin mid kamid ah wadamadaas iyadoona ay ka hadlayaan xaaladda wadanka niijer iyo sidii ay u wajahin lahaayeen barnaamijadeeni warkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa saaxibiyaal wixii kusoo kordhay kulamadaas najer iyo kulamada siyaasadeed khulaasaad wararka waa eegaa intaas